দুমি হা গলা হা ওকিলে দুরুদ পুতলান দুমি ফেয়ান কোয়াদ গলা হা দমান হিলিবান দা গলা হা হলুদান দা সাহাফা দা সালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু সালাম কেদি মান্তে তারিখ তাই তবন কবিশা লবি তুনাত লবকনে সগালি তবন উপাদি আপর্তনি শনাত পদি সালাওয়াত নি সাদাহাত মুদনা গুদুমিয়ে মুদনা ইয়াল কোরম কোয়া আপর্তনি লব মুদনে আপর্তনি কো মুদনে ফসহ ইয়া জিরো ওয়া সিদিদ মগনাশু মনা ওয়া তদবিয়ে তবন মুদনা গুদুমি মুদনা ইয়াল waxaan wargeli doonaa howl maalmeedkeena iyo shaqada maanta inoo taal. Waxaan ku soo wareejinayaa hawleyada si ay shaqada inoo taala ay noogu bilaabo insha Allah. Soo wada. Dhammaan xilibaanada iyo hawleyada salaam alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waxaa halkan horteyda yaala warqad ay ku saxiixan yihiin xildhibaano tiradoodu ay tahay 38 mudane, taasoo ujeedadiisu ay tahay Muushin Xasaanad ka Qaadis, xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed. Waxaa kaloo insha Allah jindahani kale inoogu xisiixigi doona hawshii guddiga, marka insha Allah tanan gudageli doona haddii la yidhaahdo. Kuu guddoonka golaha wakiilada, ku dhammaan xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeedo Muushin Xasaanad ka Qaadis, xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed. Mudane guddoomiye mudaneyaal, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa Muushin Xasaanad ka Qaadis, xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed oo u gafay dastuurka iyo qawaaniinta Puntland kadib markii 7/12/2019 goluhu ka qaaday xilka guddoomiyaha golaha wakiilada, ayna xilka uga qaadeen sifo sharci ah. Xildhibaanku wuxuu ka hor yimi xilka qaadista golaha wakiilada sida sharciga ah ay ugu sameeyeen, wuxuuna sheegay in xildhibaanadii xilka ka qaaday aana ahayn xildhibaano, ay ahaayeen dad la soo ururiyey. Wuxuu abaabulay dad isagoo sheegay inuu sameynayo maamul aan ahayn Puntland, kana sameynayo gobolada Puntland qaybtood. Wuxuu kaloo ku xadgudbay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 7 ee ka hadlaya dhulka iyo soodimaha Puntland inay yihiin laba taabtaan. Wuxuu sidoo kale xildhibaanku ku xadgudbay qodobka 32 ee dastuurka dowladda Puntland oo ah qodobka sheegaya dhaarta dastuuriga. Wuxuu kaloo sidoo kale ka hor yimi xilkii uu ku dhaartay iyo shaqadii xildhibaanimo ee ahayd matalaadda shacabka Puntland, isagoo taas beddelkeeda sheeganaya burburinta Puntland, ka shaqaynaya burburinta Puntland. Wuxuu ku gafay qodobka 63/2013/2014 ee xeelka ciqaabta Soomaaliyeed, wuxuuna sameeyey falal midnimada iyo jiritaanka Puntland lidi ku ah, wuxuuna ku hawlan yahay samaynta ururinta iyo majaxaabinta iyo qarandumiska Puntland. Wuxuu sidoo kale ku xadgudbay amniga golaha wakiilada dowladda Puntland sida ku cad qodobka 55 ee xeerasaadka golaha dowladda Puntland, wuxuuna mas-uul ka ahaa dhacdadii golaha wakiiladu ka dhacay 6/12/2019 dhacdadaasoo sababtay dhaawac iyo dhimasho iyo khasaare hantiyeed kadib markii uu Maleeshiyaad iyo jamhaad abaabulan golaha wakiilada dowladda Puntland keenay, isla markaana uu diiday baaqii xildhibaanada golaha wakiilada iyo tala soo jeedintii guddiga amnaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Intaas ayaa warqadda ku qoran. Sidaas darteed, anagoo tix raacayna xeerasaadka golaha wakiilada dowladda Puntland oo ah sheegaya qodobka 19-aad ee xasanad ka qaadista xubinta baarlamaanka, waxaa ku saxiixan Muushinkan xildhibaanada magacyadoodu hoos ku qoran yihiin
xildhibaan jaamac yaasiin jaamac waxaan insha allah u gudbi doonaa habraaca kale oo ah sida nidaamka uu yahay iyo xeerosaadka in xildhibaanku uu joogo kadibna la ogaado inuu saxiixay iyo in kale kadibna loo sii gudbo hanaanka kale sida caadiga ah waa xildhibaankan yeelanayaa insha allah xildhibaan jaamac yaasiin jaamac xildhibaan sharma arke cali cilmi uu joogaa xildhibaan jaamac xildhibaan axmed jaamac diiriye uu joogaa xildhibaan xaamud ismaaciil xirsi xildhibaan cabdi siciid kafad xildhibaan cabdiraxmaan jaabiri samatar xildhibaan raage saalax cismaan xildhibaan cabdirasaaq maxamed saalax xildhibaan cabdirasaaq maxamed sahal xildhibaan maxamed cabdi warsame xildhibaan axmed xariir gaas xildhibaan cabdiraxmaan diiriye carab xildhibaan axmed yaasiin cabdi xildhibaan maxamed cabdullaahi cilmi xildhibaan maxamed axmed cabdi xaraf xildhibaan faysal cumar maxamed xildhibaan axmed jaamac cabdulle xildhibaan daawud nuur muuse xildhibaan cabdixamiid sheekh cabdisalaan xildhibaan cabdiraxmaan muuse jaamac xildhibaan cabdiweli yuusuf warsame xildhibaan aweys axmed sardheeye xildhibaan cabdirasaaq xasan ciise xildhibaan mursal cabdi farasle xildhibaan mahdi siciid xasan xildhibaan cabdiqaadir xareed xildiid xildhibaan cabdixakiin yuusuf xuseen xildhibaan cabdisalaam guuleed siciid xildhibaan siciid macalin daahir xildhibaan ismaaciil cabdi abtiile xildhibaan axmed cabdiraxmaan jaamac xildhibaan bashiir askar xuseen xildhibaan cabdicasiis siciid maxamuud xildhibaan ayaanle gallan guuleed xildhibaan cabdullaahi siciid axmed xildhibaan aadan yuusuf aadan xildhibaan xuseen axmed nuur xildhibaan fu-aad abshir axmed dhammaan mudanayaasha ku saxiixan oo tiradoodu tahay 38 mudane mudane guddoomiye mudanayaal way joogaan golaha way joogaan godaha mudane guddoomiye mudanayaal mudane guddoomiye ku soo dhawow sida ay walwadeenadu inoo akhriyeen waxyaala muushin xasaanadka qaadis xildhibaan taxkiin maxamed axmed looba daareed qodobka dastuuriga baa muushinka ku qoran waxaan rabaa inaan wax yar idiin faahfaahiyo sida ay u dhigayeen insha allah bilaah kariim kadibna aan gudagalno hawsheeda kale qodobka 7aad ee dhulka iyo soodimaha 1 dhulka puntland waxa uu ka kooban yahay gobollada bari lugaal soo cayn karkaar mudug haylaan iyo sanag 2 midnimada dhulka puntland waa lama taabtaan lagumana xadgudbi karo lamana kala qayban karo labada farqadood ee qodobka 7aad ayaa eedeynta ku jiray labaduna saasay u dhigan yihiin mudanayaal waxa kale oo ku jira qodobka 2 iyo 3aad oo ah dhaartii aynu marnay taana iyadana waa garanaysan haddaa rabtaanna waan akhriya qodobka 5aad ee xoolasaad baa isna lagu seediyay qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa amniga xarunta golaha qodobkaas farqadiisa 1aad maan rabaa inaan si idin qeexo si aad isla fahmo qodobka 5aad farqadiisa 1aad waxay u dhigan tahay nabadgelyada xarunta golaha
iyo tan fadhiyada waxa u xil saaran ciidanka nabadgelyada ee loo imaday. Halkaasna waxaa lagu soo eediyey xildhibaanka inuu ciidan abaabulan maleeshiya keenay golaha oo uu qodobkan jibiyey. Mudanayaal, annaga hadda waxaan gudagelaynaa insha allah dhinaka waa mooshin doodima jirtay inaan codayntii u gudagalno. Hawladeennada waxaan ka codsanayaa inay isu diyaariyaan codayntii aanasi. Yaa ogol in xasaanadda hawlnimada ee golaha baarlamaanka dowlad Puntland laga qaado xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Robadaale. Yaa diiday? Cid diiday ma jirto. Yaa ka aamusay? Cid ka aamusay ma jirto. Mudanayaal, fadhiga waxaa fadhiya afartan mudane. 39 mudane waa ogol in xasaanadda iyo xubinnimada golaha wakiilada dowladda Puntland laga qaado Cabdixakiin Loome Daareed. Cid diiday maysan jirto. Guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasay afartankii ku dhan yihiin. Sidaasay ansax ku tahay in Cabdixakiin Loome Daareed laga qaaday xilkii xubinnimada iyo xasaanadiiba uuna hadda ku yahay qof shacaba oo la xuquuqa shacab kale ee dowladda.